شرقة هذا يكفى إيديسي قيرات كدلك صوماليا يا وحا لغو قبتي مقالدة نيروبي عاصمة دلك كينيا فافاينتا وركان وحا إنو دياريي محمد عيسى محمود شركان او لغة هذا قيرات كدلك صوماليا يا وحا وكدعى مقالدة نيروبي دلك كينيا عبد الرحمن محمد علي حاشي وزير كلوميسي قيرات كبدة الدولة الفدرال كي صومالي يوفدي وهو قامين ايو ايا الدولة الصومالي كيقب كلا شركا قادنا كفا ايديسي قيرات كصومالي او لقوق بتيمة قالا ذا نيروبي الدل كينيا وجدد وحي اهد ان لفران قيو سيد اللغة فا ايديسان كلا قيرات كدل كصومالي يهرادين تا مالغا شريال عالمي اه wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi waxa uu sheegay in heshiiska xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu saleyn doono ka faa'iideysiga qiraadka badda dalka Soomaaliya waxa kale uu bogaadiyay in la helo shirkada buuxiya shuruucda dalka si labada dhinac faa'iidooyin dhanka dakhliga ah ay kaga soo baxaan qiraadka dalkeena dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo lagu diray maamulka gobolka Banaadir ayaa ku heshiiyay in lacagaha ka soo baxa bixinta ruqsadaha shirkadaha la siiyo kalluumeysiga badda daqliga ka soo baxana lagu rido qasnada wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loogu sameeyo ama loogu qabto adeegyada bulshada sida dhismaha wadooyinka iyo hirgelinta mashaariic qaran Maxamed Ciise Maxamuud Soomaali Cable TV Muqdisho